tartanka u dhaxeeya shirkadaha ganacsi ee dunida horumartay waxa uu sanadihii dambe ahaa mid marba marka ka dambeysay sii xoogaysanayay, waxaana tartankan uu keenay in shirkado badan ay xarumo ka samaystaan waddamo kala duwan oo ku kala yaala qaaradaha caalamka. Marka la eego Soomaaliya, waxaa saameeyay tartanka iyadoo ay suuqyo ka samaysteen waddanka shirkado caalami ah, kuwaasi oo u badan shirkadaha iibiya aaladaha ku shaqeeya tiknoolajiyadda. Blue Smartphone waa shirkad Mareykan ah oo soo saartay aaladaha casriga ee tiknoolajiyadda sida taleefannada iyo agabyada kale. Markii ugu horreysay ayay shirkadani xarun ka furatay magaalada Boosaaso, iyadoona suuragelinta furitaanka xaruntan ay door ka qaadatay aaminaadda ganacsiga waddanka. Shirkadan oo u shaqeysa qaab ka duwan qaabka ay u shaqeeyaan xarumaha iyo shirkadaha kale ee iibiya, ayaa in ay Soomaaliya xarun ka furato gaar ahaan magaalo xeebeedka Boosaaso waxaa kaalin weyn ka qaatay Cabdalle Cabduqaadir oo iminka ah maamulaha shirkadan qaybteeda Boosaaso. Haddaba goorma ayuu dhashay hindisaha ah in shirkadan ay xarun ka furato gudaha Soomaaliya gaar ahaan Boosaaso? Sideese uu Cabdalle Cabduqaadir oo ah maamulaha shirkadan qaybteeda Boosaaso ugu dhiirriday inuu dalka keeno shirkad caalami ah oo leh damaanad qaad buuxa? Magacayga horta waa Cabdalle Cabduqaadir Maxamuud, ahna nin akademiga oo jaamacadda waddanka wax ku bartay, dalkana kusoo kordhiyey xarun cusub oo shirkad mobile ah. Haddaan u gudagalo shirkadeyda, waxa waaye shirkadeydu waa shirkad mobile, kaasoo company mobile ee khaas ah oo aan waddanka Soomaaliya guud ahaanna khaasatan Puntland aan weli laga hirgelin. Shirkadani waa shirkad Mareykan ah oo ku taala gobollada kala ah Florida iyo Miami. Marka waa waxyaalaha nagu kalifay inaanu keenno waxa waaye ugu horreeya mobilka warranty leh oo qiimo fiican leh iyo warrantigaas. Kalsooni intee le'eg ayaa lagu qabi karaa tayada taleefannada ay iibiso shirkadan? Maxaase damaanad qaad ah oo gaar ay u tahay shirkadda marka loo eego goobaha ganacsi ee aan lahayn damaanada? Anagu shirkadani waa shirkad quality-geedu wax badan laga soo shaqeeyey oo waddankana ugu soo kordhiya waddanka wax quality leh, bulshaduna ay aad uga looga haqabtiro dhibaatooyinka mobilada hadeer inta badan waddanka haysta. Waxa waaye mobilkii oo aan shirkad dumay waddanka joogin. Marka shirkadani waxay uga duwan tahay shirkadaha kale oo khaaska u ah, waxa waaye waxay leedahay warranty. Marka warranty markaan ku leeyahay, waxa waaye hab software ahaana in qofkii mobilkii haddii uu ka xumaado inuu saddex bilood gudahood uu dib ugu soo celin karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan ku dhiirran abuuridda fursadaha ganacsi ee caankan oo kale ah, maxaa la gudboon? Maxaase caqabado ah oo ay leedahay ka mira dhalinta hadafyada nolosha ee dhalinyarada waxbaratay? Horta caqabado badan baa jira oo sida xagga dhalinyarada qofku waayo aragti weyn kama haystaan. Qofka horta waxa waaye waa ku waxaa fiican qofku inuu soo aha qof muddo badan ku jiray ganacsi ama ganacsi soo bartay ama muddo ganacsi ku jiray barnaamij ganacsi ku jiray ama meel ka shaqeeyo ama xarun isagu haysta. Caqabadahaas way iska jiraan. Qofku waxba ismoodsiinaya ama qofku waa ku dhacaysaaba. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa waxaan waa dulqaadasho, dhabar adeeg. Dhabar adeeg markii lagu leeyahay, waxa waaye caqabad kasoo ku timaada mar unbaa ka baxaysa, weliya ku jiri maysa. Caqabadahaasu waalidiinteen iyo dadkii hore naga waaweynaa kulli waa soo mareen. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad cabaar lugta aad u fakadhid waxaan sida aad u horumarin lahayd iyo sida aad uga bixi lahayd caqabadahan. Anagu markaan meesha furayna caqabadahaas dhan waan ku tashanaynay. Inay caqabad ina soo marayso waan ku tashanaynay. Markasta caqabad waad arkaysaa, laakiin waa inaad caqabadii aad ula dhiil garaysaa. التأسيس عداني محمد، CNN Somali TV، مقالة بوصاصو.